كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلولاتو هلا بودن كشه كالنتا دكا قادو دادكوا كلمان وحي كلوانا اكسان قاربا كوهانا يه هكا سومن دقايستي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان قف هدو مشغول بانا ايا مهكا بحيوا ايو اي او معانا هرددو هذا الكمون ايو هلكا ويل ماليسان هايو دبي معاشا اي ملو الكيو انتا مالي لين سيدك تماندقة معلين تيو انتا قدن لهين انتا بكوا موش تهريب باين او مغضا ايو قال معين سيقية سحراي كوا دا ميدا يان مهورتاد اني موجدها بدو انتو نوحي عوني ملايين لالي يروي محا دعي محا ميركا نقاق هذا مسارتي قبكي لقو جريو وليبا ميقاقي قانس لحيو مراقنا ايادا لقو من سيبي اي حدان مدحا لوق اللي انتاب مار مغبتين مدفع يمي نادي شعبي قان لقو ما سيبي اي مدك تينا يا لقر هدو مران لو ايانا مدحا يا اللي حاد كيو هالكا اللقون تماش ايدا مقلي روح اساق قوين ايا وان مران فلان انقا متال كيا حدان مران لدون اينا لالن يارو محار دعاي محام ميركا نقا قاضي وارني او قبايق كيان مي بان فهم اي اوان ديق جري مروقين مالو مالو الكاميرا كوبيرو كوبيرو معدنتا ذهبك موجي وانا جا موجي وانا جا ماذا هي واحد كتكت موت على الرايو تاكسي لاقو مرقاما مرق مرق بعد سوق يدو معنا يا لميس وروح على ليري مسؤولية الرضو وام مشكلة لقو مشغولة ودنا إرداد كي هاي سو ميل فوق لجيسو ما لبينا يا وح على ليري مرن مدعيان أحمد وح على ليري هدي مال كهوس كل قوم ما تحس وجهه أم بدول أن معمول إجراء يقوم مسيبه ما قال هو يدا يطبع مرتان حري كم إرشاه هذي قلنا مجوز سجا وطلي مرادة كويحيته أن ميسكيان تاجنا هلا ينمر مايو ورنا مع السلامة انكو إريتالنا وا مولي ورنا مع السلامة انكو إريتالنا وا مولي أراد أني واحد مغلي جرين مسلم ننكيكم مغنى ذي مرادكي سمكاري وروح أكلو ليري سياسة موفا ماها ملاي دابونا ماها ورنا واحد مغلي جرين وحبا مليون يبرو فايس معاش قلين هما ليس واحد مالك تاكاما مران دونو ورنميو أنين وليبا ديغ جري مكولال ميلي ما ينكبارتو معلول انكدي مداسة مراد جاي لانكي ديرون ميل ديرا كومره الله إله أني قونا واحد مغلي جري مرودي جمير تابادشا مركدان بوكو مرقادا مرودي جمير تابادشا مركدان بوكو مرقادا هاي أريادة أنا وروح المغلي جري مكولال من كاجوك توا معي آري مغاشا إذا كليا كاذا كي معين سداي مريايق يوم يا وهيشنا ما ساعقال إذا من مرودي بانا أطار مغان سدو آدي ورادا ورما هاي ساني قدومي إذا كمالا هضر عبد الكريم دقا تشون أيها حالا لو توقت دقمده هول وذاك وحانا دلكا قيستان ليري إذا ما كترسن بوليسكا يريدون هو حقه وقفنا دافي ما يه ودوميه هو حالا شاك الله ونحر استيسا على كوبانين ومقالبة شوقي وقرح حركو داو عما يتركي عافي ما دو هذي شلنا كيمت كيدي من شركة أبني دقمدهين كهولان يا هول وذاك أيو شركو دوميه ليري شلي فيسبوك يسنو حكوس وغراء ليري مركو شركي دا ماضي إلهي أما هذلي عافي ما دانتلك كل صور لابتي هدنا وعان كغيب قال شركي ابنك برشدنا سيدا علينا او شقينا ربا ور الله نعرسته ابو جمع الله تاغ و يري ماشي لعنكا كبهي وا لغو لغي دولكنا و جعلان ميل هذه اللي مشدها تال ور قدومي عبد الكريم وحا ليري يسوا شباب كبد بادي وانا سيب دهر اين قعمي عيدن كقرنك كدينتو ور قدومي قبل كبرادر شيخ عمر فينش و هو يري الله نعرسته قدومي دغمد هودن و هو كدينتي سرساسين عيدما دحمرتي سداسنا لوغه هري ما يا وا لغو دبا جرا xilibaan maad salaad oo gudoomiyaha u jawaabayna wuxuu yiri gudoomiyaha israsaasayn kuma dhiman ninkaasu yee cudurdaarka bixi warkaaga arooda waxaa la yiri dilkii gudoomiyaha degmada hodan waxaa loo soo xilay saraakiil ciidan waxaana kamid ahaa la yiri taliyashii saldhigyada booliska ee hol wadaag ii waaberi war waxaa la yiri barnaamij looga soo horjeedo dilkii gudoomiyaha hodan ayaa taarabuunka ka dhacay markaa dadka qaar waxay leeyihiin
maalin walba dadka shabaab leen iyo lagama banaanbaxay qofkii ciidanka dawladdu dilo kaliya maxaa looga banaanbaxaa horta dad badan oo mangaaba oo fakarkaas oo kala qaba waan arkay laakiin waxay ilowsan yihiin dawladdu dalka ayadaa ka mas-uula dadka inay ilaalisana loo doortay wixii hallaabay in lagula xisaabtamaana waa banaanta waana sharci shabaabna waa dembiilayaal dilaaca oo dhiigga dadka bannaystay oo in layska dhacsho daawo aan ahayn aan lahayn oo weliba ayaga laftigooda dembiga ay galaan ay tahay in dawladda lagula xisaabtamo sababtoo ayadaa loo xil saaray inay dembiilaha iyo dilaaga dalka ka qabato dadkana ilaaliso warkalamaani war ma haysiine guddigii arrimaha dibadda baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday waxay lahayn dawladdu waa inay meel ku sheegtaa ciidankii tababarka loo qaaday oo ehladoodii ay cabaadayso weliba waxay lahayn madaxweynaha soomaaliya waxaa laga rabaa ciidankaas meeshay ku sugan yihiin inuu sheego tirada ay ahaayeen inuu sheego waalidkood la soo hadal siiyo ummaddana lagu qanciyo loo diro guddi soo xaqiijiya noloshooda iyo xaaladooda waxayna sheegeen guddigu ciidanka in eritariya loo qaaday aryaadhaha guddiga arrimaha dibadda baarlamaanku wakhtigiisi dhammaado hadday saas dhaheen intaan dheydkoodu dhicin hadday expire yihiinayba dhaamaan cabdulla waxaa maqli jiray haddaad imato geerida mar bay nolosha dhaantaa marka baarlamaanku ma sidaasay noqdeen war baarlamaanka wakhtigiisu ma dhammaan ilaa baarlamaan kale la doorto ma waalantihiin warna miyow ciidankan la askareeyey luwadii qof weliba xildhibaana damiinka haaya la eray ha mayrad inisu warsadaano iyoon iska laabamaa madaxweynagana in warsadan iyo lagu fadaylankii damiinka ka haaya war waalidiintii caruurtooda raadinayay oo gaalkacyo ku bannaan baxay wasiirka amniga galmudugaa la kulmay laftarkiisu xildhibaanada dhacay uu ka mid yahay wuxuuna ku yidhi waalidiintii ama caruurtiiniya dawladdu idinla hadal siine ama jawaab cadaa dawladdu bixine anigana iga war dhowrow yidhi shafkana waa u garaacay warna miyow maylaaray awees walaha miingilin dheelow walaa ka dhaha garsan sababto ah dhallinyaradu mognaashadiyo lan welba ma jiraan jiriyay leynley jiri ma ero dadba la tusu kore mal weelo aryaadhaha aniga naftirkaygu waxaan maqli jira walkii la sheega waleeka jire kowdhe ciidankan soomaaliyeeda la leeyahay tigree ay la dagaalameen waxa warka hore loo caddayn la'yahayaan la yaabana laakiin haddana ciidan soomaaliyeed oo tigree ka adkaaday nabee waa soo dhoweyha arooda aniga waxaan la yaabanahay dawladda soomaaliya ciidankan waa ka jawaabtay waxaana hadlay wasiirka warfaafinta master dub maxaa kaloo la rabaa walle xooga wadaniyiinta iyo kuway ugu yeereen qaran dumis waa isku dhib qabaan horaa waxaa loo yidhi wax la sheego wax la shahuudiya karoon war wallaweyne waa isku meeraysanaysaane miyaydaan dhinacnaba u socon war war ma haysiini musharaxiintu waxay dhaheen annaga iyo beesha lixaad waa kulannay waxaana isku afgarannay inay lagama maarmaan tahay in doorashada laga heshiiyo oo maamul goboleedyada iyo musharaxiinta iyo dawladdu isu yimaadaan salaadiinta beesha lixaadna waa naga aqbaleenay dhaheen marka anigu waxaan dhihi lahaa waa su'aal da weyn oo ka timid shacab dareenkiiye tabiin kale halay duuba iyo damaca mooyaane doorashiyo maxaad dahfurraan dooda uga reebta gobaygaasna baalilyahada ka dartay war war ma haysaana hooyo waayeeloo ilmaheedu wadeeno garoonka ka dhoofaysay ayaa qiso cajiiba laga soo xigtay garoonka markay gashaba boorsooyinkeedii ay baa baadhay kadibna hooyadii waraa ka soo fakaday waxayna tidhi ma israafnimaa jira ma islaamnimaan jirin afrikaan madow iyo amison warkeedan ayaamahan maqlaaye albaabkaba aanoon gelin eygani muxuu yahay igu soo abraaray amnigayga loo diray ma arliguuba leeyaho aniga doolaala ah aadamaan filaya animalku waa maxay yaa baray afgarashada ma ilaalo gaadhiyo geesi reer galbeedba gududan aan u haystee rida geeska weyn iyo anigu garo miyaan ahay wuxuu garasho daranaa xaggee layga soo ganay war hooyadaasi waxay ma ogtahay in iisaanka qaarkii eygu ka ammaan roon yahay aryaadhaha islaantaas ani maalka dhahaysa inaysan herbaadiyo ahayn amahaas iiga muuqata laakiin waxay ma ogtahay in aalada qarxa ayaa ilmaheenna qaarkood oogadooda suran tahay eyguna ka roon yahay warnimaya war ma haysiine taa bidxala cirka looga soo dhacay gudoomiyii horaa mucaarad
ku hayma dawladda xidhay arootaab shacabku waa jaclaa maxaa lagu maagin gooyaba waad idi doontaa shacaba jaclaa ida tiriye ninka xal cirka laga soo dhaacay waa amir weyn oo shabaab ka tirsan oo sheekh taabid leeyra ya arro astaghfirullah waxuna haya leeyri madaxa ajaniibta al shabaab marka magaalada jirbeed jubada dhexe ayaa isagoo cashaynaya cirka laga soo dhaacay arriyadaha ilaahay oo culkaan cul u bixiyaan maqli jiray code taabid mino ajnabi ahay an baa ajaniib kala madaxu ahay ajnabi kala cirka uga soo dhaacay ayuu ku eedaahe arada warkaas waxaan ku xasuustay berigii Soomaali iyo American cirkii dhulka ku diriireen Soomaaldi dhulka joogta heestay waxayna tiri dhulka soo anigu malihi kadibna qalada cirka dagaalmayso diyaar fuushna waxay dhahayn cirka soo anagu malihin gooyabow black hawk down ayadna soo xasuusiday warbaad la shonge gududow wuxuu yiri nin i dilay ninkii dilay haduu maanta soo dagayo dibi baan u soo qali lahaa daacadda ilaah war ma haysana kiiniya waxay tiri shirkad isgaarsiina nala ka duqeeyay waryaanahan Soomaaliland way caafisay ayee qowdhano burcay hargeysama laga guuray ma ictiraafaad heesheen min dimada Soomaaliya hajirta miyaa leeyri war masuulki xamar ka taga hargeysa waa lagu soo dhaweyn karaa miyay dhahayn warar xabar rag shaqo taga ba jooga naga dhageysa warka ayee maxkamadda sare ee Soomaaliland waxay maanta soo saartay wareegta ku saabsan qiimaha magta iyo meherka marka awl la weynay idinku isku meereysta annagu shuruuc iyo sharci baan ku dhaqmaynaa ani waxa maqli jiray dhabba ii dariiq qadeelan ku mara madakato dhabba ii dariiq qadeelan ku mara madakato warwar ma haysiin madaxweyni la doortay Mareykanka aqalka aad u dhex fadhiya saaxiibkii isagu uu la shaqeey jiray Barack Obama na oo afar sano ka maqnaa aqalka aadna maanta soo booqdaa leeyir odagi Trump ayaa xilka wareejin iyo xaaskiisiina waa kuwi ka jirmaaday marka waxa la yiri barqadii arbaco uu Trump qaatay boorsadii aqalka waa ka baxay duqii baabusha lahaa war Trump hadii aqalka aad arbaca ka tagay arbacina goorma laga yaaba arriyadaha aad ka rabtaa dayr baa waxay dhahayaan arbiciyo isniiniyo ahad miska joognaa ergale isku dira iyo abtimiska diidnaa warnimaya waxaan dhihi lahaa nin jacayla siibo urkutaaladiisii lay taal dareeya andacoodayoo yidhi talow yahay ugaas iyo u ahaa suldaanon uga eeshta kooda mid kale u ag joogo erayada maqlaaya u jawaabayoo yidhi waa wixii awowgiyo afkaagii ajalayo cilmi iilka geliye sida nacas oo yidhi adkaysan ku leeyahay aryaatii ama waa wareersan tahay taraanba tuuladii cadeeg ka tag ilaan kuma tolne ani waxaan dhihi lahay adduunkan aa ujeedin afartiisa qiblaad inta uuma ordayso qofal buu ku ayaam war taag taag siyaasadeed baa jira shubna madiino xilli jacayl maaha markaa sheekadaadu ma baroorta orgiga ka weyn baa